بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام يا دمان أصحابك كحيران كنالك عندها الشعبك ايو حي نوصو دور كلبك عيرك هالك وحي نوغم مغضى وحيوان كله يخانو دو عدا اما الشيكوين كخارة انكو سوق عادين جرني دين ايا دو اما الدو ايان ماش اما رسمي البادية اما اها عاسمي ده ادنكو اقوه وين متكم ده ayay dhaxmareysaa waxayna u joogtaa habeenkiisa caadi ah anigoo baakinka gaarigayga ka kaxaysanaya ayaa la kulmay sangarta baxaysa waa gaariga ama daaqada gaariga oo aan furay si aan si toosa isugu aragno ama aan ula wadaaga asxaabteyda dawacada si caadi ah ayay meelo badan sida halkanba idinkaga muuqato ayaad london isaga hor imanaysaan habeenkii haddii lacala kaa hortimaada adoo ku cusub waddankana u arkin ama ha ka baqan sida bisadaha ay u joogaan soomaaliya ayay iyaduna u joogtaa london waxay ku kala duwan yihiin keliya iyadu waxay soo baxdaa habeenkii marka ay sanqartu yaraato danaheeda iyo nolosheeda ayay doonataa kadibna si dhib yar ayay meelaha dhirta ah maadaama waddanku uu yahay waddan weyn oo baagag waaweyn leh ayay meelahaas maalinkii iska hargashaa habeenkii dadku markuu seexdana way soo baxdaa ninka halka ka qaylinaya waa saaxiibkaas waa magaaladii london dawaca dhex socota halkaa ka arkay ayagoo gaarigooda dhex fadhiya waa idin salaamnay halkana waa bararka waaweyn ee london السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.